بل هذا دادك ماشي تشوغا عقل قودو يبقى فكر كودو يئن اللي فلقل كران عدونكا وبل هذا اللي ايجي كرو ان هذا محايا تاييغا لغو سووريتيو ماقع عيسو ماليابا وحبك كروني با تفهمي وين وحلا شرين كوه قورتي دي يكوي بار مربا وكفهمي وين وحي كوهاد ليين با واسكا قرنو قدين واسكا تاقن قولو مرايك راكو قامنسي خيالنا سلاسو كره وحي marka la weydiiyo waxa la aniga sidii leeyu dhiibtay ay ugu dhiibteen asan baan ugu haynaya kaasina saas kurbay siilan yimi siilan halku ka bilaabay waa xasuusin umada dhalinyarada inaad in xasuusiyo mashruuci leeydu ku dul cunayay umada di sheegayaan siilan yimi riyal looga yeeray mareekan qasaramti baharera kaga tibo way bajiyeen artag baydhaan mareekan maxaa la isugu yeeray mareekan waxa la isugu yeeray Soomaali oo dhan maca maca goboleedada ayaa loo yeeray udide riyale siilay xisb oo taba ka digay iyo ku xigeenkiisii arriba dibadda ka dhigtay way soo saxeexan in aan anagu wada hadalkeena furayno midnimadiina sidaan ku soo celin karo markay muqdisho degta soo celinayno ayaa soo waqayaan sida markuu siilay soo taago wuxuu yiri wada hadalkii aan furaynaa Soomaali iyo saddexgalkii laakiin ma furay mashruuc mashruuci ayuu furtay شيخ شريف ونصحيح دك الدبر برا إماراتك نصحيح أديك قالوا قوسي مدحوانا حاسا الشيخ حتى نوي ما حاسا الشيخ إيربوت كدير يبر برا نصحيح يو شد يسيبرك أو شركة فرنسيس قبصتي وبرجي هرمال جلسي العاكولا هاي كلو ما يستطدي مصرية بلايو نصحيح وحاس أوردن الكاسا مشروع عاسيس نقاطي ما هي عقوسي وحنو يبدو بدايو وحنا يدين عدينا نك لكل ما يمر كل ما نبلا وده حلا يو مشاريع بلقى وده حلا إن مشاريع دلو سود دايو إن العقبات لقى جلينين وكذا وإن واحد برشة ده واحد كله يهين قيبته ده الله سيو إن واحد لا يوحي هور مرة قيبته ده الله سي أي على جود ديل جريني يا لا ديل جريني يي وسير كريم أجدا ميا ولا عرفت وسير أريم الدبديد والله ديل جريني سومالي لان سومالي كي يمي عرفت ولكن وسير كي أريم أجدا أي لا ديل جريني يا الله صدري حي دين موقدا إن قبل كم إذا يهين أو يرى على سنة كونفليت كده حيو بس ما حتى عن كده حي سو بس أجريمن كليا ما دام وسير كي أهريمك بدأ الله صوت رأو الله ديل كرينيو معنيه يدو واللوكل كي يجي يصف كرلا أيوم بوا ده حلا يا معنيه ضيعه إنت هوا دي كهسا سوا معه بحاس ورعة بحاس بوركا ما يوحى صورعة بوليسك يا على مديسة بوليسك يا على مديسة مع دريسك بوليسك على مدى جواردة جواردة دتك لوس دي بلو جلو دي ديو بدي ديو إن ده حل إن ده حل هو جانسري عرور تلي ده هذا وحل وقب تعلن كيس سومالي أما سومالي تجن أما مر بلو يبي ستين أما كوب بلو يبي حكو عبينا أما سريتي هو بلو يكو جل جلدين جاري جلوس سيدا وارين تجي سومالي وعلامة دي سومالي لايت بلو وعلن ك سومالي إيجا جواردة بوليس كا يقدر كوي ستين بوليس كون إيجا وعلامة دي بوليس ك سوماليات إيه جواردة ده كوبو فيصل الصومالي اللي هانترتي لايت بلو قف كلو سيدا ما حال وسو قبطي بلو بس سيدتي قاري كلو سيدا نوا محي بلو يا باسابور كي صوماليا اي او فرماج صحيحي اي كي كوري حس شيخ صحيحي اي هوغانكا سعرال كو اولاها كونتراد وحا لغا سوقاتين يرو موسى بيها اديرو يهي ايران كالي مغدشان يما دين وحا سوقاتين كونتراد كي باسا بورادا و اول اي قرو و دورن چرين و شرع او اها و اي كل دوافان مانتا استيشن بوليس كي اكتسو كفرين يهي و صدح بغولي كونتو كون اي كو قاتان ساقاشان نا مغدشو كغا سوقاتي حال كان دادكنا وحا لغا سيا صدح بغول اي كونتو دولار هورتو دالو بحيا waya waxay ku yiraahdeen bal quruuntan anigu ma garanayo quruuntan waxa laaliyo wixii mashruuc ahaa haday wax barasho tahay wax walba haday tahay horumarkii adduunka iyaga loo soo mariya qoyskaas lagu biiliya mariya alooliya heegiya buya qoyska yara u xiran tahay baa lagu biiliya layd ku dul cunayay war dowriyo tobankii sanadood ee ugu dambeeyay iyo intii ina cigaal
waxba may ka hirgelin intaaba waxa laydinku dulcunayay wixii adduunka ee xamar Soomaaliya laydinku dulcunayay idinku life oo daawanaya wadooyinka laga sameystay corridor berbera corridor deegaankooda la mariyo wadooyinka kale oo mashaariicda oo biyo xireenada wax oo dhamee waa waxay bixiyeen internationalku ee horumarinta ahaa waa daawanaysan sida bisadaha waa yahay kaasina waa qodob waxa lagu cunayaana waa maxay waa magacii Soomaaliyeed ee lagu keensanaya waxa soo raacda waxay raahdeen ambassadorka Muqdisho u fadhiya Mareykan Ingiriis u fadhiya Denmark u fadhiya Jarmal Faransiis u fadhiya China u fadhiya Muqdisho waxay raahdeen ambassadorka Muqdisho iyo Soomaaliland Soomaaliya iyo Soomaaliland u fadhiya Muqdisho bay raahdeen waree Soomaaliland iyo Soomaaliya oo fadhiya bay raahdeen leg adduunka ma qashayn ambassador laba dal wada fadhiya qosoleed weynu garanay ambassadorku uu dalbado dalka fadhiya oo uu ka dalbado wasaaradda arrimaha dibadda isaga oo leh way iguma filad waxa gobol caynka saba jira oo interestkeenu aynu uga baahanahay inay la socono inaynu joogno ayuu ka dalbadaa wasaaradda arrimaha dibadda ama foreign office ka secretaryga ayuu ka dalbadaa markaasa qosoleedaasi yaa xukuma dawladda ambassadorka hoostimaada wasuuliyad waa laga furan karaa gobol aad u weyn oo u dad badan oo interest ay uga baahan yihiin look wasuuliyad goob furan Mareykan iyo Ingiriis toona bal dadka laga dhaadhiciyay maanta la leeyahay Mareykan iyo Ingiriis ambassadorkooda Muqdisho jooga ayaa Soomaali la naah way daawanayeen ku soo degaya waa laga dhaadhiciyay runbay u haystaan ba war dadka dadkii wuxuu qorayay ee iskuulada galay dadkani xitaa dadka geela la jooga ayaa yaqaano garanaya aqliga leh inaan wax resuurta gali karin bal dadkano bama ahwa oran wayo sidaasa iyaga isu galay ilaahay umuu gelin sida bila aadanka ayuu aqli geliyay tadaayeerka ilaahay muu gelinin ta dadku geliyay sharafta leh ee ilaahay karaameeyay buu geliyay laakiin iyaga sidan iska dhigay oo tii daayeerka gashaday inta iska saareen tii ilaahay galiyay ayay mid daayar iyo ayna garanayn gashadeen xitaa daayarku yaqaanaa wuu yaqaanaa daayarku waxa laali wixii ku saabsan noloshiisa wuu yaqaanaa wixii qalad ah iyo wixii sax ah bal idinku soo sheega dadkan aqliga la galiyay taasina waa qodob kale oo idin cadeynaysa marka waxaan leeyahay mashruuci lagu qaraabsanayay qoysku jaqay wuu soo afjarmay wuu soo go'ay laascaano da yaa biraysay udduceeya reer laascaanood iyaga idinka soo afjaray tii lagu bararay ee lagu naaxay ee horumarka lagu samaystay ee shaqada lagu samaystay ee ay idinkuna sida tukaha geed dhirta fuula ee marka raashin marka xoolaha la qasho tuku geed bu soo fuula dabeetana kolba indhaha saasuu dadka ugu eega saasuu yidhahda waa garanaya saasuu eegaya maanta o dhan oo sidii wax ku cawriya maase dadka naxaana wuxu tuuraa wax qajir la yidhahaba loo tuuraa sidaa tukaha haydeen reer awdal feer laascaano daa walba kuma jirin geer xaajiska koleeda carabka yani dadka meesha gabooye sidaas wada haydeen reer tuke eege dad qadeynaya eege dad dhiiggood cabaya eege dad siliij ku mutay xitaa siliijka lagu mutay waa la iska fujiyaa bil aadka xayawaanku xitaa waa iska fujiyaa siliijka ama siliij tuumada lagu jaqayo xayawaanku ma ogolaadaan in lagu jaqo tuumbo marka waxaan kaga baxaya rabadaa baa soo dhow waxoogay beer nasanayna dadku waxaan baro sheegay mashruucaas uu dhamaaday inay mashruuc ahayd uu ogaado oo inta sanad iyo sheegay dadka Soomaalidu waxaan inay mashruuc ahayd soona gabagabeeyay reer sool inta san maanta u soo galay dambigeena la hadhaafo ilaahay dambigeena hadhaafo waa soo gaabiyay ilaahay umada